ciidamo hore uga tirsanaan jiray maamul goboleedka Puntland ayaa ku soo biiray ciidamada Soomaaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Taleex waxaana halkaas ku soo dhaweeyay saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliland ugu horeena waxa halkaas ka hadlay sargaalkii la soo goostay ciidankaasi Maxamed Cabdi Geele Cabdisalaan Yuusuf Tigaale aad iyo aad baan xafladan ay noogu soo dhaweeyeen oo nagu qaabileen aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waana filaynay in sidan nala soo dhaweeyo oo nala qaabilo mid aan filaynay weeye sababta keentay in aan ka soo baxno GD aan ku jirnay ee furinta godqaboobe beelaha isugu yimaadeen ma jirteen sababta keentay in aan ka soo baxno markii aan tash la sameeynay saraakiishayada odayaashii deegaanka iyaga madaxda dawladda dhexe noogu jirta sida maxaan ku dhahdaa ila bara saabka wasiirka gaarsatan wasiirada wasiirka biyaha gudoomiyaha baarlamaanka maxaan ku dhahdaa markay tashii ay nala sameeyeen aan la sameeynay juhdi fara badan ay noogu magaranaysa sameeyeen in aan ka soo baxno waanu aqbalay aqbalaad baan ku sameeynay waanuna yeelay oo waana kan maanta waanu joognaa guryahaygii iyo jiidayadii baanu joognaa iyadaanu ku ciidamaynaa inaanu ciidanka noqono taas marka aan waxa weeyaan ka gudbo waxaan u baahanahay anagu maadaaba aan filinay waajibaadkiina la ka rabeeyay aanu nimi tirada ciidanka aan ku soo gudbinay waxa weeye waan jiidka kaga soo baxnay 118 ciidanku wuu kala maqan yahay oo hal baabuur baan ku soo gudbinay oo waa noo qaadi waayay dee dhiiri dartiis baan u soo gudbinay sidaa darteed baa marka waxa keentay gaariga ay intu noola soo gudbay inaanu nimaadno xarunteenii Taleex iyadaanu haddeer magaranaysa haddii ku suganahay joognaa ciidanku kaleena wuxuu ku maqan yahay fariisinkii markii hore aanu jiida ka soo galay sidaa darteed waxaanu u baahanahay marka dawladda maadaama aanu ciidanka qaran aanu ku soo biirnay oo aanu ciidankii qaranka u nimi waanu dawladdayada ku soo biirnay saakiisha ciidanka qaranka Soomaaliland ee degmada Taleex ee halkaas ku soo dhaweeyay ciidanka ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay iyo sugitaankiisa waxa weeye waan waxa anaga og leader ayay ugu gudbayeen gabadha xamuulka ay saarnaayeen kuwadaba insha Allah waan sugeynaa inay soo gaaraan waxaan ka cabsanaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland inuu ciidanka sida aan u qaramaysan lahayn loo qaramay xuquuqdan loo siiyo ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa talaya ciidanka nuux ismaaciil taani janaka ciidanka isagana si laga maratay ka codsanaynaa ciidankaas ay soo gaareen anana aad iyo aad baan u soo dhaweynay waynaana maqleen oo runtii xaaladaha meesha ka jira iyo beelahan maartay halkan ciidamada halkan leeyahay buldan waa ciidama waxa weeye waa staafkii hebel waa madaxtooyadii waa ciidanka reer hebel waa beelasu yimi weeye hase haatee ciidan dowladeed oo meesha ka jira ma jiro waxa weeye Puntland halkan waxa yaala Taleex waxa shir ka geysteen waa loo yahay ragga lafiisi baa yaala aan wali googoyn marka ugu horeysa ciidanka waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi abdi marka labaadna waxaan salaan sharaf ugu gudbinaynaa ciidanka taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland janaalaha nuux ismaaciil taani marka saddexaadna waxaan salaan sharaf ugu gudbinaynaa ciidanka saraakiisha sida jaranjarada oo kala sarreysa ciidanka qaranka ciidankana waxaan leenahay soo dhawaada maamulka iyo saraakiisha iyo madaxdeedana waxaan leenahay loo dadaalo oo ciidankan waajibkiisa la mariyo ragga kale xogaa rakiigu yar galay ama arrimaha Puntland waxaan kaga hadlayaa Puntland wax far badan bay dadka iyo dalka baabiisay iyadaa dayacday meel xun iyadaa wax dhigtay wixii lagaga tago iyo wixii loo geystana anigu waxaan aaminsanahay xaq baa lagu leeyahay degmadan hadda magaalada aan joogno gobolka ah degmada Taleex Puntland agtay marisay way laysay dhaawac iyo dhimasho iyo guryo dumay way ku sameysay ilaa haddeer waxay u qabatay inama jirto xaqiina way diidantahay way haysaa xaqaana ma hayn doonto marka run sheego hadii ayan xaq bixin ma hayn doonaan xaqa waxaan u leenahay marka baabiin intii hore noo tahay dib u dambaysay cidii u dhageysan mise waxa Hawle Cali Star TV Laasano.